hadii aan anigu iskiin baro badankiin kolay waad taqaanaan. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Faarax, waxaan ka yimid waddanka Holland. Sababtan Holland uga yimiday aan halkan u yimidayna waxay ahayd bal sidii aqoontayda aan ugu kordhin lahaa waddanka Soomaaliland isbeddel aan ku sameyn lahaa. Waxaan ku yimiday mashruuc ay maalgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Holland, mashruucaasoo la yiraahdo Brain Gain. Brain Gain macnaheedu waxa weeye in maskaxihii ka tagay waddanka dib loo soo celiyo waddankii ay ku soo noqdaan. Waxaa laygu ataaj gareeyay wasaaradda waxbarashada. Labadii sano ee ugu dambeysay waxaan la shaqeynayay wasaaradda waxbarashada wasiirka welibana gaar ahaan Cabdillaahi. Waxaan kala shaqeynayay arrimaha tababarka macalimiinta sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Run ahaantii aniga farxad bay caawa tahay inaan halkan xisbiga waddaniga ku soo biiro. Caawa hadalka badin maayo oo hadalka inta badan gadaal baan u dhigan doonaa oo warbixinada gaarka ayaan bixin doono insha allahu tacaala. Ayaan hadalka intiisa badan u dhigan doonaa, laakiin laba qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaadi waa sababta ay ugu kaliftay inaan ku soo biiro xisbiga waddaniga caawa. Qodobka labaadna waa fariintaydii koowaad oo u diray shacabweynaha Soomaaliland. Waa marka koowaad ee sababta ugu kaliftay inaan ku biiro xisbigan waddani caawa ee aan u go'aansaday waxa weeye, waxaan ka mid ahay da'yarta iyo aqoonyahanka reer Soomaaliland ee raba isbeddel in waddanka ka dhaco. Waayo marxaladda maanta waddanku uu marayay waa marxalad aad u adag. Mudane madaxweyne, marka hore waxaan aaminsanahay in ku biiritaanka xisbigu uu yahay constitutional right wax la yidhaahdo, ama xuquuq dastuuriya oo dastuurka Soomaaliland uu siinayo qof walba inuu ka qayb qaato dhaqdhaqaaqyada siyaasadda, dhaqaale, arrimaha bulshada iyo hiddiya dhaqanka. Mudane madaxweyne, baahi aad iyo aad u weyn baa loo qabaa maanta in isbeddel waddanka laga sameeyo. Isbeddelkaana anigu cid aan ku tuumayay waxa weeyaan dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa ka mid a oo halkan igarab jooga maanta walaalkay Professor Mukhtaar Xasan Maydane, Professor Ridwan waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Xaaji Abiib oo saaxiibka ahaa Sareka Pliis. Dhalinyaradaasoo dhan maanta waxa ay heegan u yihiin sidii isbeddel mugle ay uga dhalin lahaayeen Soomaaliland. Haddii aan hoos soo daadago, mudane madaxweyne ama musharax, xaaladda maanta waddanka uu marayaayey waa kala guud. Waynu aragnay musuqmaasuqa halkuu marayo, 500 ayuu kordhay. Qabyaaladii halkii ugu sareysay bay waddanka maraysaa. 1999 anigu waxaa ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee dugsiga secondary ee Sheekh Cali Jawhar. Waqtigaasi oo aanu ku casuuno ku marti qaadnay ardaydii dhigayga ahayd ee Faarax Omar ee magaalada Hargeysa, magaalada Boorma. Martiqaadkaas ujeeddadiisu waxay ahayd maadaama dagaalo sokeeya iyo burbur lagu jiray oo dadkii qof waliba gobolkiisii uu ku noqday oo fahamkii iyo isdhexgalkii bulshada uu yaraaday, bal inaanu dhigayaga halkan ugu yeedhno oo aanu isdhexgalno oo aarahan isweydaarsanno oo aqoon isweydaarsanno qabsanno. Laga bilaabo maalinta ilaa maanta, intii kulmiye ka horreysay waddanka uu qabsaday waxaa socotay oo koob sii dhismaysay isdhexgalka bulshada Soomaaliland. Mudane madaxweyne ama musharax, maanta waxay u muuqataa in isdhexgalkii bulshadu uu aad u yaraaday muddadii xisbiga kulmiye uu hayay xilka talada waddanka. Mudane musharax ama madaxweyne, tayada waxbarashada Soomaaliland waxay maraysaa maanta halkii ugu hooseysa. Waxbarashada marka laga hadlayana, waxa ugu muhiimsani waa gunnada macalimiinta iyo tababarkooda. Mishaarka macalimiinta maanta ay qaataan Soomaaliland waxaa ka badan mishaarka ay qaataan gabdhaha ka shaqeeya guryaha, amaba dadkan oromada ee ka yimaada Itoobiya dariiqyada xaala. Maalin dhaweyd waxaanu Hargeysa ku sameynaynay waxaan sameynay assessment, qiimeyn jaamacada aan ku sameynay ayaa Hargeysa University aanu jooga oo la kulmay madaxweyne ku xigeenka jaamacadda Hargeysa ayaa wuxuu nooga sheekeeyay qiso cajiiba. Programka aanu markaa qiimeynta ku sameynayna wuxuu ahaa abuurka entrepreneurship-ka. Wuxuu nooga sheekeeyay gabadh Itoobiyaana oo magaalada Hargeysa 104 bakhaar subax walba xaada, bakhaar walbana ka qaadata 2500, bishii gabadha waxa soo gasha waa 1300. Macalinka Soomaaliland wuxuu qaataa lacag aan dhanayn 800 oo kun Soomaaliland. Marka dollar loo beddelo waa $60, $70. Sidee baan markaa ay tayadii waxbarashada Soomaaliland
aan ay kor ugu qaadmaysaa waa waxyaabaha aan rabno in xisbiga wadani uu wax ka qabto hadii uu waxa hadaanay talada uu ku guuleysto insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysan doono mudane madaxweyne haykalkii dawladnimo ee Soomaaliland hoos buu dhacay waxa laga codsaday in hadalku soo koobo oo la sii dheereeyo marka fariinteeda koowaad in caawa aan u dirayaa waxaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland ku dhaqan gaar ahaan shaqaalaha dawladda haday tahay ciidanka militaryga haday tahay macallimiinta haday tahay shaqaalaha caafimaadka haday tahay shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dawliga waxaan leeyahay walaalayaal xisbiga wadani aan u codeyno